nidaamkii milatariga ee fasidka ahaa markuu meesha qabsaday wuxuu soo saaray laba warqadood. Warqad waxaa la dhihi jiray bayaankii koowaad iyo bayaankii labaad. Mid waxay ahayd xiriirka dibadda, waxay ka koobnayd lix qodob. Midna waxay ahayd siyaasadda arrimaha gudaha, waxay ka koobnayd 7 sano. Qodob ka mida wuxuu ahaa oo ku qoran midaska u dambeeya wuxuu ahaa golaha sare ee kacaanku waxay talada dalka dadka Soomaali ugu soo celinayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo celinayaan. Markaasay 21 sano iyo 3 bilood iyo 7 habeen kadibay ku qasabtay markii kacaanku sheego uu dhulka qabsaday ilmihii dhashay kadib inay la dagaalamaan. Marka adiga miyaa ii ballan qaadaya 2 sano hadday dhammaato inuu meesha ka tegayo? Number 2, 2 sano wuxuu dhahaa waxaan ku qabanaa justified, of course sax ma ah, waxaan ku qabaa dhahaa doorasho ka qabanaa. 4 sano wuxuu ku qaba waayey, miyuu 2 sano ku qabanaa iyadoo weliba wadaaqad calayhim alard bimaa ruxubat, dhulka uu kusoo yarahayo oo shirinka ay tahay oo meesha uu joogo ay soo yaraynayso. Oo ewel hadda waxaan dhihi jirnay waxaa isbaar u taalaa sayidka iyo waxay u taalaan dhihi jirnay iyo isbaarnabaan. Galabta sayidka uma taalo, galabta sayidka isbaarida uma taalo, waa sii yaraatay. Meel ay haddana ay ku istaagi doonto lama yaqaana, laakiin waxaan rajaynaa in caqli uu shaqada ka jeynaa. Markaas nin oo saas ah 2 sano intay ka sara waxaan waxay shal ii soo direen nimaan saaxiiban hayo oo la dhaho Amin Jeyso oo laba war sheegaya, marna ka hadlaya doorasho qof iyo cod in la qabto, marna doorasho qof iyo cod in la qaba kare. Marka dadka Soomaali Amin Jeyso si fiican u dhegeystaan. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, hadda waxaan guluf xooggan loogu jiraa saan wada jeedno farmaajo xukunkan laga qaado xoog iyo xeelad waxay noqotaba. Markii berri farmaajo meesha uu ka baxo golahan mucaaradka dhammaantood waxaan ognahay inay kursi raadis yihiin oo xilka kusii socdaan, yay isku raaceen oo berri farmaajo baxo inay meesha geeyaan, mise berri haddana iyaga dhexdooda isku qabsanaya haddana u dhahaya qabiil hebel qabiil hebel, maya ma jirtaa? Maya arrimaa kaa qaldan, lamaba rabo farmaajo inuu xoog ku baxo, mahaba lama rabo. Farmaajo waxaa la rabaa inuu si nabad ku baxo, farmaajo waxaa la rabaa inuu si nabad ku baxo. Soo uu baxaa wuxuu u baxaa sidii uu ku yimid oo kale u diyaariyaa, bis maxaa ba xoog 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 maya hadda sidii muuqata maya ma dhacay maya. Awalan fiiri optionka koobaad kan waaye, optionka koobaad wuxuu yahay waa inuu farmaajo waddankan xoog kuma imaan, boorso yar soo wato yimid, ilmahan iyo dumarkaano wax u sheegay, dadka wuxuu sheegay rumaysteen iyadoo hal xabo run ka jirin ilaa waaqaca cadeeyey. Si kastaba noqoto waa la doortay, ilmihii iyo dumarka haddana waa usoo baxeen, waa u sacbeen, waa u joogeen. Sidoo kale ninkii ka horreeyey intuu sameeyey inuu sameeyo bisaa laga rabaa. Adiga dhinaca kale isdilka iyo qaxa iyo qaraxa asaa wadee dadka ma wadaan, wixii xala dhacana dhammaan asaa u sababahay, meel kasta asaa ku duulay, asaa ciidamo duufaan iyo gorgor iyo xayawaan oo dhan iyo wax magarad oo dhan iyo wax qaanuunka ka baxsan oo dhan oo maleeshiyada oo wada burcada asagaa sameystay oo qaska iyo qalalaasaha wada dadka kale ma wadaan. Cabdiraxmaan shuku waxaa guliis la soo weeraray, waxaa shaqsi guliis la weeraray, and then qofka difaacana nafsi xaqa u leeyahay sabab oo loo ixtiraamo ma jirto, waqtigiisa waa dhammaada. Marka isagu hadda waxaan ka codsaynaa warniyow hogaamiye kooxeed hataa hogaamiye kooxeedyada kaa horreeyey keliya meeshay ka baxeen iska ilaali, that's all, hees ka dhaaf. Waxaa kale kuu soo haray dadkii degan magaalada Muqdisho, anigu nin iyo lama hadlo. Guud ahaan waxaan horta lahadla dadka Soomaaliyeed, xukun xoog iyo qori lagu jiriyo waa naqaanaa, meesha uu ka bilowdana waa naqaanaa, meesha uu ku dhammaadana waa naqaanaa. Hala joojiyo, haliga korgareeyo, xukun lagu raadinayo xoog iyo qori, hala joojiyo. Xukun waxaa lagu raadinaa wixii ku qoran oo heshiis dadweyne ah, heshiiskan dadweyne. Xukun waxaa lagu raadinaa muslim baan nahay, wixii kitaabkan Ilaahay uu noo sheegay wanaagana waa qaadanaynaa, wixii xumina waa iska dhaafayna, waa liibanaynaa. Kan wuxuu noo keenaa adduunyo aakhiraan ku liibanaynaa, kanna adduunka wuu noo kala celiyaa inaan isdilno. Magacayga Adnaan la yidhahdaa, waxaan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xudho xiriir fiican aniga, asxaabtay iyo waalidkayga.
Samsung Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay.